محمد ماي مقشاه قهرين سيف يا عم اكون مغلية والله وقهرين سؤال شان تعالين كويديا محاي تهاي وحا وقت غني كان انفرماتش يا بي احمد اي ما دان مقالده هرقيسة محا ليس ليه هاي دبضا ايك ريحيا بسم الله الرحمن الرحيم هورتا وحا كينا قبل وحا كسو عدا اسبدل السياسة دي وقبل كسو عدا وبلابي دكتر بي احمد باكرة مركي وحكم كان لو ريقي اسبدل كاسي مالي بدل يا مالي بقبل ايو عقا ديگني وحا نوغين مركي هرائن ومريي محالة هذا إن إريتريا وصومري توبيا دحدود خلافات كيا لو دماغ دي صوماليا سياسة بصوب أيسلاق عطين إيو توبيا إن مركا سياسة داس أمبا كينتاي ومركي غسوغا دي هل كمان رجيني ياسدا واحا كينا صوبتا كينتاي تاسان أيلا تايانيقا شعبك رير سومال لان عادية سيديباي واركان واركان إما شاها فرماتشو يا بي أحمد أوضا سعودا قداها رقيسة عاسمة دا سومال لان يدو أي نقونيسو مسؤولكي أهري حل مدحوين قبطي ee Soomaaliya ay soddon sano ka dib burburkii dawladda Maxamed Siyaad Barre ka dib hadii ay suurta gasho iman kara Hargeysa shacabku way ku kala aragti duwan yihiin marka baraha bulshada iyo caadiyan adeegto qolale macnaha madaxweynuhu waa saxsan yahay oo waxa weeyaan in uu masiirka ummada isagu hoggaamiyo ayaa waajibkii loo doortay ka mid tahay iyo qolale kuma dhaco oo ariga wirtaas ay marka ka taagan tahay arintaasi runtii sababta keenaysana waxa weeyaan dee bulshada raydka ah ee dadka hoggaanka waa iyo siyaasiyiinta ayaa haga oo kolba wixii dano muhiim u ah madaxda siyaasadooda iyo dhaqaalahooda dano ah keena maxaa la yiraahdaa dee ummada soo hordhiga oo ku qanciya laakiin hadda kala qaybsanaanta iyo buuqa ka taaga sawaxanka waxa keenaya wax qarsoon oo ay madaxda dalku soo galeen ummadana aan loo sharxin baa banaanka u soo baxay marka sidaas taas baa keenta shacabka kala qaybsanaantooda Soomaaliland soddon sano ay Soomaaliya inteeda kale goonooga taagnayd maxaa la oran karaa qadiyadii Soomaaliland ee goonistaaga hadii uu farmaajo yimaado way u dhimaysaa runtii horta hadii qadiyada Soomaaliland ma aha qurro jabaysa waxa weeyaan waa laga wada hadli karaa arrimaha dhaqan dhaqaale iyo siyaasadeed iyo mustaqbalka xagga loo soconayo adduunyada isbeddelay waa weyn oo siyaasadeed waa ka dhacaan mararka qaar waxa weeye marka dad kale macnaha hadii hebel yimaado Soomaaliland way baabaysaa anigu taas lama qabo Soomaaliland qurro jabaysa maaha waxa weeyaan masiirkeega halkana waa laga wada hadli karaa Isbaana waa laga wada hadli karaa Turkina waa laga wada hadli karaa qorona waa looga wada hadlay marka anigu waxa leeyahay wax dhibaato oo ay leedahay taas ma jirto waatay gudoomiyaha golaha guurtida Soomaaliland Saleban Maxamuud Aadan oo saaka mudanayaasha golaha guurtida la hadlay waxa uu sheegay in Itoobiya Soomaaliland ku cadaadinayso isla markaasna ku qasbayso imaashaha farmaajo ee magaalada Hargeysa warkaasi shacabka Soomaaliland maxaa uga baxay adiga gaar ahaan maxaa kaga baxay runtii Abiy Ahmed waa aktarka wuxuu isku dhigay deegaanka Afrika inuu siyaasadeed isagu u jiro oo madax ka noqdo runtiina horana waa ugu soo suurta gashay oo wadamo kale oo gobolka iyo suuxdhada iyo xididada iyo heshiisada uu sameeyay waana taa uu ku qaatay maxaa la yiraahdaa Nobel Peace Prize-ka runtii iminkana inuu halkan uu yimaado oo uu isku dayo khilaafaadkii Soomaalida u dhexeeya muddada dheer inuu hawsheeda galaay wax cusub ma noqonayso oo horab uu soo galay kiisaga iyo baadhama u dhexeeyay dowlado kale u dhexeeyay ka jagoodi ugu jira marka maad aragtay interestiyo dhaqaale iyo istaraatiijiyadeed oo ka jira gobolkana way jiraan oo ay ka mid tahay badacas sida loo maamulay amnigeega iyo mustaqbalkeega marka runtii anigu waxaan isleeyahay uun mas-uuliyadda isagu isa saaray inay keenayso inuu culays ku saaro Soomaaliland ayaa keenaysa Soomaaliland waxa si rasmi ah aan loo xaqiijin inay jiraan wasaaradda inay jiraan warqad ay Soomaaliland u dirtay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya oo la sheegay inay Soomaaliland raali ka ahayn imaashaha farmaajo yaa Abiy Axmed oo socda warqadaasi Maxamed ma jirtaa hadda warqadaasi ma dhaweyd bay warkeygu soo baxay qof ka garab dhow dawladda oo la xiriirina wuxuu ii sheegay in warqadaasi jirto habasi haatee markii hore waxa in laga fiirsado waa fiican oo intaan gudaha la leeyman ayni bulshada soo dhex gelin markii hore laga fikiro oo laga wada hadlo oo la naaqisho oo wax lagu qaraxsiyo ummada loo sheego dadka la soo galo anuu waxaan isleeyahay fashilka hoggaanka dalka uu bay sheegaysaa inay sababan ay go'aan ka soo qaateen iyo inay hawsha ay galaan oo la wada yimaado halkan ay soo qaateen kadib markii halkan yimaadeen ay la xumaatay waxa weeyaan shacabku kuma ceebaysna cid kale dhibaato kuma qabto laakiin fashilka hoggaanka siyaasadda dalka uu bay sheegaysaa aad baad u mahadsantahay.